madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ali cali guudlaab xuseen oo ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan ayaa kulamo la qaatay nabadoonada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka iiraan. madaxweynaha ayaa kulankan waxaa ku welinayay guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle dictor cabdixakiin luqmaan xaaji iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle. kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sida maamulka iyo odayaasha dhaqanka ay uwada shaqayn lahaayeen amniga guud ee magaalada. kulanka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islow rooble oo ka mid ah nabadoonada gobolka iiraan oo maanta kulanka la qaatay madaxweynaha, wuxuuna ka hadlay kulanka waxyaabaha ay kaga wada hadleen. madaxweynahayna sharafta leh ee stateka macnaha hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yacni gobolka beledweyne martina noogu ahaa mas-uulna naga ahaa insha allahu biidnillahi ka si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo stayd leh ayaan ku qaabilnay. waa ismarxabaynay si wanaagsan ay noogu dhammaatay insha allahu biidnillahi kariim. ha jiro ha joogo madaxweynaha sharafta leh stateka hirshabeelle mudane cali xuseen guudlaabo. sidaa darteed waxaan ummadda soomaaliyeed stateka ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladdiisa lala shaqeeyo si hufan, cadaalad eh, waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo. sababtaas waxay keeni doontaa horumar, caafimaad, jiritaan, intaasba way keenaysaa. haddii aan lala shaqeynin madaxweynaha si hufan, cadaaladnimo leh, stateka aan ugula shaqeynin, waxay keeni kartaa cirab xuma, caqabad xuma, waxaan hadda ka soo gudubnay. sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan magacayda iyo muuqaalkayda taqaano anigoo ah odayaasha dhaqanka nabadoon ah islow eh afka beelaha reer Hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa madaxweynaha stateka hirshabeelle mudane cali xuseen guudlaab si sharaf leh, wanaag badan, jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay, waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay. ha jira ha noolaado. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC beledweyne. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.